nafsadiisa dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah inuu saas u karaafeeyo oo maaragtay jirkiisa oo karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yiraahdo oo markaas waxaad maqlaysaa jaceyl baa mataqaan ayaa jirka u jarjaray, jaceyl baa gabar baa jeclaaday oo jirkeygii aan u haleeyey, gabadhii mataqaana jaceyli ma qabto iyada lafteeda markii ogaatay qofkan isaga ah jirkiisa mataqaana ku ciyaarayo, mooday inuu maraan inuu yahay, kadibna banaankaas iskaga marta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, dhammaan khayaarta sharafta leh meelkasoo joogtaan soo dhawaada. Halkani waa Halkiini, waa Bartiini, waa meeshii aad markasta aad naga dhehanayseen. Aan idinkula wadaagani muuqaallo aad u qurux badan. Wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa waxa ku kacay ficil aad u guracan, aad u xun, fool xun, dhaqan islaam iyo mid muslim midna mataqaana aan ahayn, Soomaaliya dhaqankeedana aan ku jirin, yuu ku kacay haddii inankaasi sidaa iyada lagu deyn lahaana. Kuwa kaloo iyagana mataqaanay oo aan aqli badan aan lahayn dhici lahaayeen inay ficiladan ay ku kici lahaayeen. Inta badan heesaha qaar markaad dhegeysanayso iyo xataa yaad maqlaysaa jaceyl dhiig lagu qoray waxyaal la mid ah, marka dad baa wixii laisku madadaalinaya caadiga ahaa waxay u qaateen si wax dhab ah iyo mataqaana ay u qaateen. Marka inankana guracayl buu mataqaana yuu joogaa, maan layda muuqaalkasi maryaan daawaday, maantana isagoo booliska ay soo bandhigeen intay soo qabteen yaan mataqaana yaan dib yaan u arkay. Cunugan waxa uu sheegay guracayl buu joogaa in gabar mataqaana uu jeclaa, kadibna iyada jaceylka uu qabay daraaddeed uu intuu qaaday geed jirka mataqaana duurinayo intuu qaaday uu marmariyey gabar magaceedii uu ku qoray. Marka waxaan arkaynay dhalinyar badan oo iyaga laftooda sameynayo in ay mataqaana sun ay cabaan, inay mataqaana waxyaaba fara badan oo aad u xun ay mataqaana ay sameynayeen. Dhaqan xumadii suntii lala cabay mid lamid a iyo mataqaana tanna yay noqotay oo ah in qofkii uu dooriyo jirkiisi. Bal firi tusaalaha ugu dhowe ku sii karo. Hadda gabadhani waadan jeclaaday, magaceedan gacanta ku qortay yaa tiri. Gabadhani rag bay u siman tahay, rag bay u siman tahay oo lama guursanin, laguma siinin adiga oo gabar adiga ku joogta mataqaana guursiin laguma heliy ma ahan. Marka gayaankeed u siman tahay oo hadba kii ugu soo horreeyay iyo kii iyada ka hesho kaysla jaan qaadan iyo mataqaana ay ka raacaysa. Dee adigu haddaad gacanta ku qoratay magaceedii berina ay ku dhahda warrinio wax waalan baa tahay ninkan muxuu ahaa gacanaha muruqsanay baa kusoo qortay banaanka iga mar hadday ku tiraahdo. Aragta in mataqaana aada maskax aadan lahayn maadaama jirki ilaahay ku siiyey aad googoynayso, u aragtay biri iyadan tamidiqaad inaad qali doonto, dee banaanka hadday kaa marto waxaan nama go-ayay xageed geen. Marka waxaan isaga eh wax go-aya ma ahan oo jirkaasu mataqaana ku jira daaima abadan waad ku dhimane xageed geen. Marka suurtagal ma aha, wax la waxayn kara maaha. Hadda ka hor aniga indhahaan saaray gabar da-deeda markaasi aan ku qiyaasay 16-15 yaa anigoo socda maalin yaan arkay iyadoo gacanteeda uu ku qoran yahay magac wiil magacii ma fahmin. Marka iyada waxaa moodaya qalin caadi inuu yahay. Markaan xoogaa kasoo socday wiil aan sa socon wuxuu yidhi gabadha waxa gacanta ugu qoran waa inaan ay jecleed magaciisa, waxayna ku qortay midi intay qaaday iyo mataqaana ku qortay midi af badan af aad loogu soo feeyey iyo ku jartay. Marka meeshii way go-day. Marka xariiqihii magacii caadi buu u muuqdaa oo xataa banaanka ka marayso arkay saacatinka away inankii may iscalmadeen maya ismay iscalmadeene. Markii mataqaana gacanta ku qortay muddo yar laga joogo kadib way isku dhaceen, way kala tageen. Wiilkii gabar kaloo mataqaana ay guursaday, iyadan hadda mataqaana iskuol bay dhigataa oo way kala hareen. Hadday kala hareen magaciisi baa gacanta ku qoranaysay. Marka maxay ka sameyn marka dee waxay ka samaysay garan laadahay, waxay ka samaysay garan laadahay. Marka hadda inankan isaga laftiisa taasoo kale iyo mataqaana ayay lamid tahay booliska guraceel way ku mahadsan yihiin, maanta shaqo wanaagsan bay mataqaana ayay qabteen. Ma jecli aniga mana taageersani in inankaasi dhib iyo loo geysto baarkiiba ma rabo, laakiin waxaan diidanahay
إن دقن كنا يوم تغنى يعني يرتى إن دقن رجو يوم تغنى ينددني إن كاسي بوليس وسوقبتين سؤالي ويدين ويهيا وحرين لكن حبك أي أمرين بعمر تغنى يرق ربنا أنت سوق قادين سوق فريسين مع تي في جا يا إستقبل اللي بيسمع عاد إسكاب بشاريو يوم تغنى يلتشو كانوا ورسانيين واحد واحد كوكا لفاي ينو واحد حني هاي انت ما تغرى وقتكين وانا الشيغان ان دالين يربضان او احنتان دونيس ان اي سمايا ان اي عقاب اي كالكول بدوران وانا واحد جيرا او صح اي وي واحد جيرا او صح اي وي وحلو باهين هاينا ما اها ما نا احين مركا وران ان ان كان خلط واق قلي وما تغرى وسمي خلط كان سيو وليبا دعي كرتي إن تد بدني أي هذا أوجا ضيدان لكن ما أنت هدي أرجعني إن جعنت الله قدي إن ما تغني أي تاي فحد قرعال ما أهان مركي أهرسي أو أهما عين كان أكلا ما تغني أصل شيء لا بس بعكر يا إنك ما لبس ذاها وأكيد أجر السم بن وعبي تعال كورا تعال اللي تيدي وهالكني سم بن وعبي جبر كلا كهرسي إذا نساس كلا سم بن عبي تري ويل بي تري سجنا marka dad badan ma taqaanay halka ayda ayaa laga soo sheegaya marka waxaad garan kartaa dhanyarta marka inay ficiladan xun inta badan hindida filmaanta wax la caadi la sameeyaa waxa film aan u jira waxa la abay sunnahan marka laakiin ayay soo arkay inay qof inta sunna abay la qaaday istalgay uu dhintay ama waa nool yahay oo wala daala dhacaya iyo wax la mid ah hata sunta go hadii qof uu abo marka ayda ah وفينادو اخيرا ايدا دري سنت ايدا مت سلا اي دركي حتى او تغيسا معها هي لميت هايون عشان هذا اكو سرسرتي ابدا مثلا كو ياليس قعده كو ياليس يا مثلا ايدا لفتي يا لميت هاي وانا ودي ما كرت على كنت بس مركا بني يرضى روح دو بدل حتى سو كعيو وحا في عن ان اي كود دالان اي كود دالان كود دالان وحي مثلا انفعيو ayna iska daayaan waxyaabaha ficilada xun ka ah ee ay ka daawadeen shaashadaha ay iska daayaan inta badan ayaa waxaan wax u geeyay wuxuu ka mid yahay waa social media iyo aan aadna qotid iyo ma taqaanay u sameeyaan waxyaabaha sidan oo kale waxyaabaha sidan oo kale aan aadna qotid bay u sameeyaan kama aha wax dhab ah marka taasi marka waxay ku xumbaartay aan noqoshadi in ay waxyaabo aad ma taqaan looga argi doox ama looga naxo in ay sameeyaan waxaan arkaysaa waxaan arkayna u jeedna way markasta marka aan waan noqon kartaa hadii ilaah kuu qoro inkastoo uu safiicnin caanimada waan noqon kartaa laakiin mar wadadii ma taqaan saxda ahayd ee loogu talagalay mar adiga iska noqon doono ilaahay tala saaro wuxuu ahaa soo bandhig muuqaalo qurux badan adiga maanka dad ma taqaan bulshada ka daba dhacaysa laakiin haddaad ku kacdo wax naftaada khatar gelinay di adduunka akhra labadii mataqana way ku seegaysa dhaqan xun waa jideenaysa oo laga dayanayo aakhirna adiga lagu cadaabayo daawadayaal intaan barnaamijkan mid ka xif kulmaadii ay baydmo saas iyo nabad gal